daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maalin wacan wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo dhawada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kamal daar waxaan soo qaadan doonaa iyo sheekooyinkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaartooga warkii ugu dambeeyay waqtigan iyo wargeysada waxay wax ka qoreen ronaldo oo la iibinayo ugu dambeyntii ya kooxo badan ayaa ronaldo loo bandhigay waxaana suurtagal ah in barshi qaadan karto haa barcelona ayaa la xiribaa leeyahay oo ronaldo ma iibsanaysan baan la yiri isaga iyo messi oo riyo ku rumoobi waayay ayaa markan run u rumoobaya waxaan u eegi doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan ciyaaraha iyo kala iibsigu sancho iska diiday man united inuu ku soo biiro iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan chelsea heli karta yan ablak iyo akhbaaraad kale oo kala iibsigu ku saabsan oo aynu maanta eegi doonaaba isxumada nagu tuuro subscribe-ka noo saar asxaabay channel-ka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya shirkadda go turkan study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho iyo gobollada dalka soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka turkiga shirkadda go turkan study waxay ardayda soomaaliyeed ugu faa'iidaynaysaa qiimanimis ballaaran oo 750 boqolkiiba fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka turkiga hadda wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan waye saabeeyo waa warkii dhexe ee warkinii kala iibsigu ciyaartooga aan ku eegi jirnay yaa xiliyadan oo kale bandhigga kala iibsigu aan ku eegi jirnay waxyaabaha aadka u shidan xilligan oo kale ayaanu eegi jirnay oo hambalyo baan leeyahay kooxda xalay taariikhda sameysay ee paris germany ee gaartay semifinalka ciyaaraha 9-tii markii ugu horreysay bay ahayd xalay yaa 1900-tii bay ugu dambeysay mugta xalay nimanka waan u hambalyeynayaa iyo xalay habeen bay qaateen kuwaas xal way naga yaabsadeen ya xalay kuwa way naga yaabsadeen weli waxaan arkayay sheekh naasir al khaliifa oo dhahaya ya labadooduba imbaba iyo neymar buu yiri labadaas meel igama socdaan buu anigu maaniga falan buu labadaas nin daabig aniga haysta ayaa fasax ayuu leeyahay neymar iyo kale imbaba waa ciyaartoy ugu fiican dunida uu leeyahay waqtiga kan waxaan sii joogi doonaa kooxdeedu meel laguma socdaan waa war kaliibsi ku aadan markuu wuxuu leeyahay ninka raado sheekh naasir maaniga ba falan buu ma maqan baan ahay anigoo labadaas nin haystay adduunka furuhiisa haystaa ayaan fasaxaya war waad igu daalaysaan buu real madrid iyo barcelona haddaan labadan idin siiyo idilo nin waawan waashay waad waalantahay dheexaybna haleegii uu leeyahay kolay waa kahayo ninka la yidhaahdo na khaliifa go'aankiisa waa kaa sanchona ugu dambeyntii uu iska sii joogay oo waxay u badan tahay inaan ku biirin kooxda kubadda cagta iyo devils yaa wax kasta oo dhaco sababtoo ah ninkii sancho ahaa mugta qofka asaga laga rabaa mugta inuu heshiiska hoos heshiiska inuu riix asaga la doonayaa hadduu ninka rabitaan manchester u hayo waxaa la rabaa inuu heshiiska isagu dabada ka riixaba la doonayay laakiin isagiiba wuxuu muuqdaa mid qabooban oo aan xataa kooxdiisa ku dhihi karin wal halay fasaxo shal wuxuu u ciyaaray ciyaar buu u ciyaaray ciyaarta markay dhamaatay wuxuu yiri ma taqaanaa waan jeclahay wuu yiri ma taqaanaa inaan u ciyaaro kooxdan aad baan u jeclahay runtii waxaan doonayaa wuri in aan la qaybsado dhalinyaradan khatarta badan ee da'yarta ah ee hadda u soo baxaysa dortmund inaan wax la qaybsado baan doonayaa wuu ku yiri marka sancho wuxuu u muuqdaa mid weli doonaya inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee borussia dortmund ayuu u muuqdaa oo aanu meel lagu socon ninkii arsene wenger ahaana waxaa la sheegay inuu dalab ka helay kooxda kubadda cagta barcelona oo tababarnimo wuuna iska diiday baa leeyahay sida ay soo warinayaa maanta wargeysada qaar ee ka soo baxay spain waxay leeyihiin arsene wenger ba isku day inay qaataan laakiin wenger wuu diiday baa leeyahay maalmaha muddooyinka ugu dambeeya barcelona waxay raadinaysaa tababarmo ogtahayu waa kaa warka ugu weynse ee ciyaaraha wuxuu yahay suurtagal bay noqon kartaa sawirka waxaa kaaga muuqanaya cristiano iyo messi oo isku koox noqon karaya waa warka ugu weyn ee maanta kala iibsigu ciyaartooga haysta waxaan warkan soo warinayaa nin aad lagu kalsooni badan yahay spain dha oo la yirahdo golan balagu ayaa soo warinaya in heshiiska kan uu dhici karo oo messi cristiano oo weligood qof kasta u jeclaa inay midoobaan oo hal koox ay noqdaan inay noqon karayaan koox baa la arkayaa oo warka ugu dambeeya waxay maanta leeyihiin juventus ma bixin karto oo ma awoodo dhaqaalaha faraha badan ee cristiano ronaldo uu ka qaato kooxdooda oo aad u badan oo gaaraya 28 milyan sanadkii birlo ninka la yiraahdo ay juventus la wareegay maalin tobabar ka dhigteen birlo wuxuu doonayaa dhalinyar yar inuu kooxda kusoo daro dhalinyar amerkiisa qaadan kara ayuu doonayaa inuu kooxda kusoo daro dadkan ronaldo iyo waweynka weeyaan mushaarkiisa ma laga bixi karo mar koowaad waana cristiano ronaldo waa iska ronaldeynayaa marka wuxuu rabaa isaga inuu heysto inuu helo uu doonayaa dhalinyaro yaryar oo isagu xukumi kara oo wax loo sheegi kara yaa waayeladanu meesha ka duri doonaya mid kale juventus maba awoodaan leeyahay lacagaha 28 milyan ronaldo sanadkii uu ka qaato kooxda sidaas daraadeed baryahan waxaa soo bixisay ronaldo xataa inuu mar bsg ku biiri rabay waxaa la leeyahay marka ronaldo markuu bsg ku biiri rabay ronaldo kama ahayna juventus ka taga bsg ku biir maanu ahayn
رونالدو وكيل كيس يا وح الله شقي إني كان كحل له سورة دي والله وح وح الرياضي هاي من سومنا مقشة جورج من سومنا مقشة أنا وني كان مشارك سوم بحكي كرنا كوده نيجا كحل راتسو نيجا كحل كلو غادن كرت أورادي إيه مشارك سوم بحكي كرتها مركب يمان تسوح هيك على رئيسة بحين السنة كم مشارك نيجا رقاته والله باتن إزداد مليان مركب وح ورك وريها نسوي ورينا يا ور كان لقصو حقنا يا وح ولا يا هاي نيجا كان رونالدو أكو حب بدن بالله بندقي أو أي كتشرت برشلونة يا برشلونة حتى كوحة بدن بالله بنقول يدري يا نجا قادنا يا رونالدو ما قادنا إنسان رونالدو ما قادنا إنسان رونالدو ما قادنا إنسان حتى باريس جنوب يكتشر تبع الولاية كوحة الله بنقول كريستيانو وحكاية بيني حتى برشلونة بالله شقي أرمي إبسان إنسان رونالدو ما نجا إبسان إنسان بيمر إنسان ليه يوم تمر كوحة يادو دين تدنت هاي مشاركة قالجة أه إن كان وقادنا يو يدأ دي س أو صدر شنجرة مركب برلوح ولا يروح عن ووين كمان شكدرة يا حتى رمسي يو ديبالا يو رونالدو ضد بدن بالع وعيرين يا بالله إن كان درة برلع وحدون يا dalin yar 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 inuu kooxda ku soo daro jil cusub oo amarkiisa qaadan kara lacag badan kooxda kaga baxayn marka adduug shiidka waa galay war Valencia nabal iib wada ah Valencia dhanba wada iib oo ciyaartoodan la wada iibsaday marka warku gudbay waxay leeyihiin Barcelona waxa loo bandhigay inay iibsato Cristiano Ronaldo laakiin waxaan la ogeyn waxay Barca ku jaabtay hadii ay ninku qaadanayaan iyo hadii kale ama Messi ka garab ciyaarsiinayaan riyada ah in Messi Ronaldo iska garab ciyaaraan waa riyo waqti dheer soo jirtay laakiin ugu dabeyti way rumowi kartaa bal leeyahay oo Juventus baa diyaar waa Ronaldo ugu cagliiso kooxda kubada cagta ee Barcelona maadaama aysan Juve bixin karin mushaaraadka badan ee ninka kan uu qaato marka marba soo baxda hataa in ninkan isku day inuu January markii agtiida inuu ku biiro bishi isku day markaas uu isku day inuu bishi ku biiro ya isagu kama in ahayn go'aanka kaga soo go'ay inuu bishi Juventus ka tago oo uu ku biiro bishi man u hayn ee wuxuu ahaa go'aan Juventus ka soo baxay oo loo sheegay wakiilka ninkan oo leeyay inuu ninkan koox kale u raadsaday aanu lacagtiisa ma bixin karnay marka waxa ka yaabinaya ninkii Barcelona baa loo bandhigay hadii midaas ay dhacdose waxa macquul ah sawirka waxa kaaga muuqanay inay dhacaan oo labada nin iska garab ciyaaraan marka warka ugu weyn ee maanta kan iibsigu haysta wuxuu yahay Barcelona oo loo soo bandhigay in iibsato ama ay la wareegto Cristiano Ronaldo maadaama Juventus ayna awoodin kan mushaaradkiisa bixiso marka warkaas waa warka jira ee weyn maanta ninkii Ismaaciil Saar ahana wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubada cagta Liverpool waxaana uu sheegay hadal u muuqda inuu rabo inuu kooxda Liverpool ku biiro wuxuu ma taqaanaa qof walba ayaa jecel lahaa inuu ciyaaro kooxda Liverpool waa kooxda sanadka Premier League qaaday waa kooxda Champions League qaaday qof walba aya rabi lahaa uu leeyahay inuu Liverpool u ciyaaro laakiin wali ma gaarin buu leeyahay go'aanka aan koox ugu wareegi lahaa ninkaar waxa lagu doonayaa lacag dhan 30 milyan baa lagu doonayaa iyo marka waxa uu leeyahay qof kasta ayaa jecel lahayn inuu Liverpool u ciyaaro marka wiilkan halka buu rabaa dhanka Real Ferdinand wuxuu sheegay PSG da xali aan aragnay uu leeyahay hadda cid kasta way garaaci kartaa uu jamli kaga hortimaado maxay yale waxay istaan Mbappe iyo Neymar buu leeyahay oo ah labada nin ee adduunka ugu fiican waqtigan buu leeyahay xalwaana waalin Allah xali Neymar ciyaar buu qaatay Allah xali Neymar ciyaar buu qaatay runtiyo ya marka wuxuu leeyahay labadan inta ay haystaan kuwa wax lagama qaba karayo buu leeyahay dhanka kale Southampton iyo Manchester waxay ku garaacday Mohamed Salah waan in difaac shubo fal dowrdu ciyaar iyo maynood iraadin jirtay wuxuu noqday saxiixii labaad oo ay la wareegayaan kooxda kubada cagta ee Southampton buu noqday bal leeyahay taasuna waa taa ayaa tooga Chelsea ku cusubtii Mourinho saaxiibadii buu ku wareejinaya London xilli caawa kooxdiisu ay Champions League ciyaari doonto caawa Champions League waxa ciyaaraya Atletico Madrid aan Inglis baa ciyaaraya iska jira Atletico Madrid ya Warsmiyon iska jiraya iska jira caawa Bruno waa halaab halkaan habi wax kasta macquul ah xal Ilaahay baa ka gaari bi ishi mooyane oo meel u socda mooyane xal waa laga badin rabaa niman u socda ku dirimay xataa saashida ku soo laabanaya marka nimankaas niman meel u socdo waa sanadka Ilaahay meel loo wada macna laakin xali khatar bay galeen iska jira Atletico Madrid ku raawaa ka ninki caa u ciyaar lahaa marka team one kooxdiisa Arab Gleesburg waba kaay London buu ku raaxaysanayaayo saaxiibadiisa ku wareejinaya restaurantiyada ku yaala London halkaas bay ku caweynayaan ku cunteynayaan maal lagu xataa siyaaj ba restaurantiga xali ninkan uu tagay marka ciyaartoygu xilli kooxdiisa caa way jabli ku ciyaarisa leeyahay waxa uu isaguna ku caweynaya London isaga iyo saaxiibadii waka waxa kale oo jira ugu miisan ciyaaraha Chelsea rajo way ka qabtaa la wareegida Jan Oblak war ayaa soo baxay sheegaya in Atletico Madrid ay ku dhawdahay la wareegida goolhayaha kooxda Ayber Marko Dimitrovic ay ku dhawdahay baa leeyahay inay qaataan marba hadii kuwan ay goolhaye kale la wareegayaan maalaha waxba ay jiraya waxba macquul ah yaa oo ku aadan in Oblak uu Chelsea iman karo oo la Chelsea Oblak ugu heesha Chelsea goolhayaha la aan badalaysa mooyaan in difaac laan ma dilaysa mooyaan Chelsea goolhaye qatar badan u baahan tahay marba hadii Atletico iraadinaysa gool haye kale waxay taas ka dhigan tahay ya Atletico mar hadii gool haye kale raadinayso Oblak haga Chelsea buu marayaa oo si wax u leeyahay anigu ma baxayo meel uma socdo wareeyay Arsenal oo ku nacdi baa iska baxday Ozil ya umaba ciyaartida sagaashka waa dhaawacan ba tiraahday Mesut Ozil ayaa aaminsan uu Arsenal si joogi doono ilaa jiskiisu ku dhamaanayo wuxuu leeyahay ma taqaana aniga ayaa go'aansan doono meesha aan aadi doono
او ciyaartoygu Arsenal waxay ku qasbay sabab leeyahay inay kooxda ka diraan maadaama ninkan mushaarad fara badan uu qaato waxaanu kooxdu qabanin marka Arsenal waxa isku dayaysa ninkan kooxda ka saaraan ba isku dayaysa balse ciyaartoygu wuxuu cadeeyay in aanu meel lagu socon kooxda Arsenal hatta wuxuu ilaaday mushaaradkaaga dhin wuu diiday ninka Turkiyaanka ah aniga buseshigeega Arsenal wuu cad yahay u leeyahay aniga halkan waan si joogi doona walaal heshiiska ayuuga dhamaanayo marka Ozil Arsenal wayn cinna iyaan bay doonayaan laakiin isaga ayaa ku madaxdeegaya meel uma socdo aniga xilli ay ku qasbay Arsenal ninka kan uu dhibo jaagar leh isku dhiso Aston Villa madaxdeeda uu wada hadal leeyahay maadaama ciyaartu ku dhawaan kasoo laaban doono dalxiiska bariyahan uu ku maqan yahay markuu kasoo laabto waxa la yiraahdaa Grealish wada hadal wuxuu la qaadanayaa madaxda ugu sareysa Aston Villa wuxuuna ka codsanayaa in ay u fasaxaan kooxda Rio Devils Manchester ayaa doonaysa Manchester hadda ninkan Barcelona 1 buu noqday waa target 1 buu noqday ninkan aad buu doonayaa sababtoo ah ninkii Sanchez aha waa ay ku daaleen RNTC ninkan meel Sanchez meel u socdo umuma looma maleynayo marka United wuxuu isku dayaysa qaadashada Jack Grealish isku dayaan marka Grealish wuxuu farisnaa baa leeyahay madaxdii kooxda kubadda cagta Aston Villa si uu mataqana kaga dhaadhiciyo inuu Rio Devils ku biiro dhanka la Arsenal waxa la sheegayaa ciyaartoyga ay doonayso Sam Aur waxay madaxdu Lyon sheegeen yaa iyo tababaraha kooxda wuxuu cadeeyay in ciyaartoygu ka tagi doono kooxda kubadda cagta Lyon xilli Arsenal iyo Man City ay doonayaan marka Arsenal iyo Man City ay helaan war fiican baa leeyahay maadaama director ka kooxda kubadda cagta Lyon Juninho uu qirtay Hosam inuu kooxda ka tagi doono xilli ciyaareedkan waan in qad dhaxo qatar badal Juventus galay weeyaan ninka coronavirus galay Barcelona wuxuu ahaa Jan Clerto Dibo maadaama isagu amaah ku maqnaabo amaahda kasoo laabtay coronavirus baan ku dhacayo marka ciyaartoyga Bayern Munich habeen dambe la ciyaar doono Barcelona midna kaga badhicin coronavirus ninka ku dhaca coronavirus wuxuu ahaa rag aan jamli ugu ciyaarin Barcelona sanadkan oo kooxda jooga waana Todibo buu ahaa David Beckham si xiiq weyn uu gacanta ku dhigayo Inter Miami waxay la wareegtay baa leeyahay ciyaartoyga Blaise Matuidi Juventus waxay xaqiijisay in Matuidi kooxda ka tagay yaa waxaan ciyaartoygu ku socdaa baa leeyahay ku biiri doona kooxda kubadda cagta ee David Beckham u leeyahay ee Miami oo ciyaartoy raadinaysa Arsenal gol hayeedii leena waa iska aqal galay oo yaa waka wuxuu guursaday gabadha saaxiibadii Sofia tan iyo 2015 ay soo shugaysteen ugu dambeyntii 5 sano ay shugaysteen wuxuu guursaday gabadha saaxiibadiisii uu guursadayo Sofia marka waa leena waa iska aqal galay oo wax weeyaan yaa madaxu ku dejinaya wararka bariyahan ka soo gaaray kooxda Arsenal inkastoo Arsenal xitaa madax degsatay oo FA Cup kiiba gacanta ku dhigeen wax kale jira oo ugu muhiimsan iyo ciyaaraha Neymar wuxuu yiri ma taqaan xalay marna hal mar ismaan uu dhideed ma galin buu leeyahay inaan ka hari karno Champions League maxay yelay waxaan aaminsanahay wareeyahay kooxdayda waxaanu nahay wule family dhab ah wala Neymar bi isii wajiclaaday isagii inbaab suud baldeega maartay inbaab imin koos meel uma socdaan Neymar markii hore Barcelona raaw u dhijiri wuxuu arkay Barcelona inta bar leen isagu qaadan karin dadkiisu iska la shaqeeystay macnaa dadkiisu isku dhaxdaray war family key wiyan buu bariyan afkiis kan bixis kuwa family key wa kama baxdo maxay wuxuu arkay Barcelona isagu wax ibsan karin buu arkay wuxuu yiri niman ka maqan dad kula jooga looma xumayn kariye waxaa soo qaadanayaa in dadkaaga la shaqeeyso Neymar wuxuu leeyahay yaa cidna igama celin karto leeyahay inaan kuriyoodu leeyahay sanadka inaan finalku gaarno cidna igama celin karto leeyahay inaan ku fikir sanadkan inaan finalka gaaray cidna igama celin karto leeyahay xalina marna kuma fikirin buu leeyahay inaan jamli ka hari karno Allah ninkan wuxuu nin ahaa yaa Jabri Moutinho qudhiisa wuxuu irma taqaana markan ciyaartu soo galay nafsadeeda baan waxaan u sheegay yaa inay ceeb nagu tahay wuxuu inaan san gurigeen ugu laabano falabki hore kooxda Stoke aya xal ka noqday laacib kooxda PSG soo saaray wariyahan dabaalku xal wax badan buu qabtay wuxuu leeyahay markan ciyaartu soo galay yaa naftidu way isiin weysay wari inaan sidaas ceenka oo kale xal ceebta ku harno runtii koox adag bay ahayd ciyaartuna ciyaar adag bay ahayd Neymar ciyaar fiican buu qaatay buu leeyahay hatta Neymar abaalmarintiisi xidiga garoonka ugu fiicnaa wuxuu farta ka saaray Jabri Moutinho farta ka saaray xidiga garoonka ugu fiican waxa loo doortay Neymar oo gambisi ugu badnaa sameeyay tan iyo Messi 2008 marka Moutinho iska sii wuxuu yiri war weeriyahan dabaal oo aadna fakasi iska qaadaba liri abaalmarinta tan inkastoo abaalmarinta Neymar la siiyay marka Moutinho wuxuu leeyahay flopki Stoke marka ciyaartu soo galay waxa nafteeda weydiyay war waa ceeb buursadeen gurigeen ugu laabano marka waxaan kalsoonaa wuri saaxiibadeed iyo kooxdeeda ku kalsoonaa wuri hatta Verratti Di Maria si u dabaldegan xal uu Allah yaabayo yaa Allah bii shii xabiin bay u qaadatay xal iyo ay soo baxeen yaa kartu hadda kadib waxa laga dhigay uu leeyahay gool haya number 1 ka kooxda baa la siinayaa yaa lambarka koowaad ee kooxda baa la siinayaa lambarka koowaad waxa wadan jiray gool hayihii kooxdan weynaa ee Kaskasias oo isagu jiclaan jiray raanti bari Alfonso Rol baa watay oo kooxda aduun ka tagay hadaba xagaaga soo aadan lambarka koowaad ee kooxda gool haya waxa xiran doona number 1 waxa xiran doona uu leeyahay Thibaut Courtois fil Real todobaad ajeeb bay qaadatay ciyaartu qatar badan bay la wareegtay waxa kamid ahaa ninka kaptanku ahaa baare
Pareto Valencia ha iyo kalena isaguna Valencia ha iyo Kubo oo isaguna Madrid ama kaga soo qaateen waxaan uu kaptan Pareto u yirma taqaana waxaan macsalaaminaya kooxdii Valencia runtii aad baan u dhaawacanahay buu leeyahay ma doonin buu leeyahay kooxdii ka tago waxaan rabinaa ku duqo meesha aan duuri Valencia aan ku duqo baan doonay buu leeyahay laakiin shiidkan shiidka kooxdu ku dhacay baan isaamixi wayna ka niciistaan ciyaartooda warar Juventus aad dhoysa Ronaldo naga gataay arjo Ronaldo naga gata khaata ar Barcelona hatta idinka hatta qaata ay ka baro isaamixna Ronaldo ku xulu raadinow macna adduunka ka waray Ronaldo ku xulu raadinow waxa loo ninka mushaarka isbixi karne ar miska qaadatiino loo macna ar Barcelona hatta loo soo bandhigay Barcelona ay tagtay ay Ronaldo ha ma qaadanaysiina la yiri wa Barcelona jawel la laabtay ugu tahay go'aan ma gaari karana odagii gabnaa meesh joogey marka ninka wuxuu leeyahay ma jecleen Bruno Fernandes ka tago in ciyaar ugu duqwaan doonayo hatta Ortegaad dib ayuu laabtay Real Madrid oo ninka nin qatar badan buusan noqday oo sidoo kale ugu maqnaa ayuu nin qatar badan soo noqday marka Martin Odegaad markuu kooxdan iimaanayay kooxa waaweyn oo Yurub iska soo diiday inuu Madrid u ciyaaro aad buu guriyoon jiray laakiin sanadkan Zidane ba amray in ciyaartooda dib la soo celiyo waana ku soo laabtay ugu dambeyntii kooxda buu ciyaar doonaa xagaga soo aadan Edgarta wakaayo kale iibsigii warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha waqtigan nabadgalyo